nio dalal banuchira hadi angula restana wandare kuma dalaye darus banga galaya ngala khalat ko so galaya ndiwa kaiga kasaya assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh wa salaam asxaabteena ma walba tu ka kutubteen soo dhawaatana kana atrisi badiyo isku soo naqsho wanaagsan ya wa salaam ya ciwaanka oo saxso aragteen waa muqaalka faafayn u baahna faahfaahsantiin ma hoo aantu xaj jooga xaafadsanaad macnaa xaafadeena meel aad iyo aad u fog jooga waxa ka soo doontay intaada kaleete muqaalkan waxa laga yaabaa Britol inuu idin soo gaaro sababta ee muqaalkan sababta uu tala galay ama waxa uu sameeyay rabo Britol la sameeyay waa insha Allah laakiin hadda isku diyaarintii hor dhici wax walba in aan hadda idin sii diyaari waayo faadmin maadaama 400 kun subscribe ay gaartay hal maalin ay soo wareegtay meelahaas amse haweenkii ay bixisay faa'iido Allah ma aan amal la iska dhex soo waxaa jecelay wax yar ina usubiyo oo xooga ayda oo qurux badan inkastoo anaga badanaa macnaa markii 400 kun 200 kun 300 kun waxaas markaa gaarno oo xaflad waaweyn iyo waxaas aan dhiganin waa awoodna laakiin I don't know ma sameeyna anaka moogi laakiin insha Allah half million markay gaarno xaflad weyn aad digan doona insha Allah dhaqsi arabna inaan ku gaarsiino 500 oo half million ka markaas balan waan insha Allah xaflad weyn oo laga yaabo dhigeena laakiin aad xogaa yar surprise ayada u tala galay asubina arwa meeshaana ka gadana den xafada aada den Britol asubina insha Allah faari arwa soo habaystay fanto soo kala turtay oh sorry dadkan hadii gaari go'da soo raacad bismillaah waxa dhahe afku ma gali rabta waabu in xiba taada kale taa insha Allah wixii hadda u baahnaa waa soo habaystay kulli wax badan ma baahan ba maanta waxa ay ala yar yar berin waxa sameynaha Britol markii la gaaro caaw nadiyana nadiya al hadla caaw insha Allah hadii markaa la hadlo ana atrisay dibir ido guri joogto wax ma sameey kar mubta insha Allah ay ka yidhi dibirayaan danno arkeena the next day masha Allah masha Allah ugu dambeyn oo jeedin maasha sa u sharaxay ya shalay aad idin sheegay video shalay aad idin furay laakiin walaal waxa la yaa video aanu sikin ina ku daawatid laakiin wallahi oo billahi oo tallah inta geedahaas aad dhijinay dibka kamar hada ogaaleedeen wallahi ma khiyaasi lahayn laakiin videoga xitaa marka dhijinay waa duway laakiin hadda videoga marka si fiican u fiiriye in video soo dhigi kara ma aha sababtoo ah meesha marka koraayo iyo ana xogaa markaasna wax la iska wada boomale iska waday soo marka video waxa waa ila fiicnaa oo ay gaba ka dhahay laakiin yaa wallahi billahi baan ku sheegay waa daalay nafta intii imaatay maandan geedahan soo qurux badiyin ka war ogta laakiin alxamdulillah bad way falmin waxa waa already saakab waa iska diray sababtoo ah nadiya xafuto nacase aaday laakiin aanu u shee iska bax marka dhahay amal meelahaas gabdhaha xaqood aad macnaa guri waxa ka sameeyay waa amal aad dhahay had marka abaar ka hore soo wacday ay waa soo baxay is diyaar yaa dhahay video duweena dhahay is diyaar soo libisa dhahay so already waxa u maleeyna inay fahantay inay wax sameeyay way fahantay waa dareensanaa inay fahantay hadalkeeda ka dareemayo laakiin ma u maleynayo qaabka uu yahay waxaas inay fahansantaa ma u maleynayo taada kale ayaa wixii baloon ahaana meeshaan uu yahay alaa ma fahanteen waa ka waa ujeedin cabirka saas waaye iftiinka waxa waaye am soo tahayd hadda ana is diyaarinaa cabirka saxa kadib ma fahmin already soo baxaa dhahabe inuu inta soo socota baani waxa waaye 2 daqiiqo la musqusha ma ku daahaan gafi gaf waa wixii tarmuus gaxwaa ka dhaxbax taada kale taana xoogaa dhafarna waa ma fahantay alxamdulillaah ugu dambeyn waa kana waa diyaari afka bixin waa kana keegan finjeerka ku jira keeg hadda soo bixina let's go yee ya raza hadda kamerada bixina si diyaarsana i'm ready dadu i'm ready
A few moments later. So guys, Fahmino. لكن أصحابته وبين جورو أفنتي. هم بقولي إن شاء الله أنت هني إنك بدنا كور جينا. هدي أقول رستنا وانداري كم دليلي لروس ما كغالي يا نجوا خلاص كسوق لي باري نجوا كيغا كسحيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه قوة. رؤاتي هذه هذا وفرح سنة هاي ما أنت بوش أي قاري إلهك تقول لما أنت ما أدين هذا إلنا يا ساعدا نحل ربي إن جوا هاف مليون إنك تقع يوتيوب كأكس الحيني نحر واسي خاص إن أقوم هذا اليوم حاجي يا ما أدري كان ما إيهان نكي كلي ما إيهان وحكت إيه هاي نبدا كلا او مهد علنا وحوايا بلاو الا الا اي حد بلا الا اي حد نخف كلي مانتا قربكي تايغان مانتا افرتان بقول اسو غارسيي هدان وجعلي هاي فرحدي سا انو تيد او كهر مريو مركز جعلي هاي خف بلا ادن كونيت جوا لكن سامتا مركا نيت جوا اما سيتكال اركو خف كلي ديرجلنا مركز تيد هاي كا qofku markuu ku fo wal istaajiya hor u kaca la socal laha qofki daadahinay isucdsiinay asugo aha in videoyadeeda inta badan aad daabateen mashaala qofka maanta ii sameeyay in qurxiyo in dadaalo markaas garabkayga taagan waa asiga kun iyo koob jeer oo mahadcelinaya ilaahay waxa ka baraya inuu wili sidaan garabkayga u taagnaado waxa ana aamin jirnay wuxuu ahaa in maanta aan helo qof maanta garabkii taagan oo aan ku faani karo oo maanta yani wuxuu ay horseedi karaa maanta ana ay dhigtay dadka ay igana oo mahad celinay soo niyadeedan ka hadlaya qofka niyadiis wax ku jiro manba ina fiican inuu ka hadlo ana marka waxa rajaynaa insha Allah intan in ka badan ina joogi doono hadii Ilaahay kiraal noqdo waxaan kala umahad ilaa waalidinteeda ayagana sidoo kale shalay ii ogleen inay YouTube ku jiro social media maanta ay caadi ay noqdeen waxaan kala umahad ilaa dhamaan daawadayaasha sharafta leh intan isoo gaarsiiyay oo bilaaw ilaa hadda ila socda iyo kuwa cusub oo hadda ay igu soo biireen ayagana waa soo dhaweynaya dhamaantiin waa maasintiin kun iyo koob jeer أنا هذا البدن هان مبحسو أنا جانا تاكنا سيد إيو حانا مركا دمان تينا بعدين جعل هاي بيب عدين سيدو كلي ويلي جانو حكا عسنا إنا سيدان جرب إن شاء الله
ما شاء الله جايس نورنانتي في بان انا كفر حياره لكن حفلت ان خير خير عملك دكتي شكرا خير خير عملك دكتي لا لكن نيدا لك هاد ليس يا خير خير وعوا خير اكبر حسنا سببته وحول باي اسمها ما شاء الله سببته وخصبنا هنا وحول بكو سمعي ما شاء الله لو ذين بس يجوك نو يو نو وحول بنا خوان وخصبنا ان شاء الله ان اذا كان وحوا مركز توان دير كليسان وانا غرا نوريح ذا يو نو مرك خار مرك كومنت يدينا يو مخالد سا اوف العلني سا مركا اركنو ما شاء الله تاس نيد وحين وسي دس ان معنا مركز واح بدن عصو سوبينو ان كستو انا قاعد اكمد اهين دادك ديلي معنا مالك است فيديو صوتو لكن هدي مالك است اسكو دينو واسكو واسمين كرنا انا مالك است مخالص وقبينو لكن وحافي عن ان انا اهان وحايس ليا مالك كدافا في عن ان كستو مالك است ان لسو قبي حتى في عن تهو ساعتنا هدي مالك است فيديو صوتو لهين already فاهمين ان هاف هاف مليون هايس لهين انا قاعد لكن وين نقطه هذا مخالد هذا فاهمين يسو قد بس افر بخلو يكون سبسكرايب يا افر بخلو مخاله هو ايو ججب حوغه 3 5 افر راعيسو تاس معناه دو هيك دغنتها at least هلك مخال اسو قد بينا عمل هذا مخال هذيك دي سو قد بينو ايتو كفيلن ادي ادي دي سو جيتو ما شاء الله فالعلم في عنا مرول باك بحسان بخل كيب سكاشن سديد ادي هذا وما سنتهين ان شاء الله فاهمين وحواه هاد حوغا هوس انها دقنواه انت خرح دعين انك ستور اوروب يوحس لو جيرو ان ما دام افر بخل كنوا سبسكرايب اي غارتي هوس اكو دجينا ان شاء الله وحاج عشا وا او غهي او كوسي دمستر صعب يو فيديو وحاس اكو سي درا اوكي ادي هذا وما سنتين هون وما سنتين تاوشا مخالك عن داوتين ان شاء الله مخالك مخالك انت وكل من دونه مي ان ماي وايف هذيك تجينا سداس ايو ما بتكل يا فرح سنت ما بين فرح طلع لك عدك يا صباح وصل دقينا كيك بسمي يا مديدي شكلات اسمع نعب himi laga ango yo dalal banu chira hadi ango la restana wandare kuma deye terus maga galaya ni ga khalat ko so galay ba ni wa kai ga ka sahaya Dibano dirai